أنا داتيبا تبادل لقبي Somaliye dibu diskaagiyo إنما كل دنيا علي وحجارو Somaliye garo kala turki ma he kala kurashawi garo علي وحجارو Somaliye garo waa kulanka foolka fool ah oo ka mid ah silsiladda wadahadallada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland oo taxana haatan iyo sanadkii 2012 oo maanta ka dhacay magaalada Djibouti ee Jamhuuriyadda dalkaasi Djibouti. Kulankani waxa uu ka duwanaa kulamadii hore waxaana ku jirin wafdiga Soomaaliya ee maanta gaadhay Djibouti dhammaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya. Shirkan oo garwadeen ay ka hayeen Djibouti, Itoobiya iyo dawladda Mareykanku waxa uu wajigiisii koowaad ku soo dhamaaday ismarinwaa sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya in dawladda Soomaaliya ay qirto in Somaliland ay ahayd dawlad gooni ah ka hor midowgii 1960 ayaa ahaa qodobkii ugu weynaa ee sababay in kuraasta la isu baneeyo maanta kaasi oo wafdiga Somaliland ay soo saareen miiska sida ay tibaaxayaan wararka aanu ka helino ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo shirkaasi goobjoog ka ahaa. wararka soo baxaya ayaa muujinaya in xubnaha wafdiga Somaliland ku matalayay shirkaasi ay ku kala aragti duwan yihiin natiijada shirka maanta iyo in kulamadu ay sii socdaan iyo in kale. dhanka kale Soomaaliya qoraal ka soo baxay filla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aanu jirin war murtiyeed ka soo baxay shirkaasi. wadahadallada ayaa hakad ku jiray tan iyo markii uu maamulka Soomaaliya la wareegay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. inkastoo Soomaaliya ay guddi u magacowday wadahadallada haddana Somaliland ayaa ku andacotay in xukuumadda Muqdisho uu fadhigeedu yahay ay meesha ka saartay arrimihii hore looga gudbay intii ay wadaxaajoodiyadu socdeen. balse xidiga ka dhex muuqda siyaasadda Afrika ee Abiy Ahmed ayaa u muuqda inuu sameeyay jawi ay ku soo noqon karaan wadahadallada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland. shirkan ayaa daba socda kulankii hadal haynta badan sameeyay ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Biixi ku dhex maray xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku soo biiray geedi socodka siyaasadda Soomaaliya sanadkii 2012 waana markii ugu horeysay ee laba wafdi oo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland ay kulmaan tan iyo markii ay Somaliland iskeed ugu dhawaaqday in ay gooni isu taagtay oo ay tahay dal madax bannaan. bishii Febraayo ee sanadkii 2012 waxaa jiray shir London loogu qabtay Soomaalida oo ay qayb ka ahayd Somaliland. 20kii bishii June isla sanadkaasi waxaa magaalada London ka dhacay shirkii ugu horeeyay ay isku arkeen Soomaaliya iyo Somaliland. waxaa martigelinayay garwadeena ka ahaa dawladda Britain waxaana goobjoog ka ahaa diblomaasiyiin ka socda midowga Yurub iyo dhinacyo kale. kulankaasi wixii ka dambeeyay waxaa sii socday wadahadallada waxaana jiray kulamo kale oo ka dhacay Turkiga, Imaaraadka, Ingiriiska, Djibouti iyo Itoobiya. dhammaan kulamadaasi waxaa miiska saarnaa doodo kala duwan oo ay yeelanayeen labada dhinac waxaana ugu mucweynaa dooda gooni isu taagga Somaliland taasi oo eersanaysa midowgii 1960 ee markaasi ay ku midoobeen Soomaaliya oo ahayd gobolka Koonfureed iyo Somaliland oo ahayd gobolka Waqooyi. wadahadallada ka sokow waxaa jira xiriir siyaasadeed oo hoose kuwaas oo dhexmara xukuumadaha Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ka mid tahay habqaybsiga deeqaha caalamku bixiyo iyo heshiisyada dhaqaale ee labada dhinac ay la galaan maalgashadayaasha caalamka. si kastoo ay haataba Soomaali badan ayaa u dhagtaagaysa sida uu noqonayo jawiga wadahadallada u dhaxeeya labada wafdi ee ku sugan dalka Djibouti. Aminta Biriya, Axmed Saciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.